guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay maanta kulan kula qaateen gudaha xarunta golaha wakiilada Soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa halkaasii ugu horreyntii warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland, isagoona faahfaahiyay waxyaabihii uu kulankaasi daaranaa. Halkan maanta waxaan u adaannahay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada oo inta guddigu fasaxayahay kasii wakiila. Maanta halkan waxaa noogu yimi wasaaradda warfaafinta madaxdeedii uu hogaaminayo wasiirka warfaafintu, agaasimihii guud ku jiro, madax kaloo farabadanna ay ku jirto. Sida caadiga ah ama dhaqanku yahay annaga yeedhmadayadu waxa weeyaan waa yeedhmo shaqo, inaanu sida distuurkuba dhigayay hay-adaha dowladda ee kala duwan ama wasaaradeeda noqoto ama hay-adaha kale madax bannaan noqoto, inaanu yeedhan karno oo aanu ka wareysan karno ama ku xog wareysan karno xilalka halkan wasaaradda warfaafinta aan xogwareys kala yeelanay hawlaha ay hayaan, xaaladaha iminka hawlaha ay ku jiraan ku sugan yihiin, warbixin bay halkan naga siiyeen. Warbixinteedu waxa weeyaan waa warbixin shaqo, warbixin faahfaahsan bay naga siiyeen. Wasiirkana kelmadiisa waan sii doonaa, laakiin dhaqanka halka yaalla waxa weeyaan waa, waxaan jeclayna saxaafadda intaa u sheego, waa shaqay u taalla. Maaha inta badan press conference-ya, maaha interview-yaya, maaha ila waa inaanu saxaafadda garanaay. Marka goladan u yeernay wasiirka ayaa ka wakiilay, isna waxaan jeclahay inaan kelmadiisa siiyo. Waxyaala fara badan buu nooga waramay oo kala duwan oo warbixinta anaguna golahayaga aan horgeynaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, isagoona ka hadlay wariyayaal la sheegay in lagu haystay inay fikirkooda ku cabireen baraha bulshadu ku kulanto. Saaka waxaanu halkan ugu nimi hawl shaqo oo ayaga ay u tahay waajibaadkooda inay wasiir kasta inta uu golahu fasaxa ku jiro ay warsadaan oo ay ka warsadaan wasaarad kasta halkay marayso. Waxay u qabsoomay, waxay rabaan inay mustaqbalka haddii la yidhaahdo ay fuliyaan. Sidaasi daraaddeed annaguna xog warrankiina looga baahnaa waanu siinay, wixii weydiinay la weydiinayayna waa ka warcelinay. Hawshaasina si fiican oo aada u qurux badan oo ay golahu ku qanacsan yihiin ayaa noogu dhammaatay. Sidaa guul baanan annaguna rajaynaynaa, dalkana guul baan u rajaynaynaa. Sidaasi iyo injineera aanu ka dalbannay Itoobiya ma jirto, warkaas waa been idinku maana samaystay. Ta labaad, idaacaddii weyneed ee short wave kahayd warbixintana waanu ku darray way fadhidaa. Waxay la fadhidaa maaha gaari aynu halaynu inagu samaysanaynay, China lagu sameeyaa. China marka lagu sameynayana maaha spare part meel yaalano markiiba ka dabaninay, marka orderka la diro ayaa la sameeyaa. Muddaanay qaadanaysay, waana inoo maqan yihiin, waxaanu filaynaa dhowaan inay noo yimaadaan oo la kadiyo. Ta localka TV-ga wasa idaacaddu ma fadhido, anteenadiibaa xumaatay. Iyadana sidaas leeg waxaanu ku dadaalay inaanu tu gudaha taal iibsano. Tiina way shaqayn weyday oo way ku shaqayn weyday. Qasab markaa waxay nagu tahay inaanu dabadda u doonano. Sidaasaan markaa filaya. Talaaq baa lagu xidhay ah, waa war been oo la tabiyey. Qof kasta iskagabanane waxaa jira guddi anshax marisa oo shaqaalaha oo 9 qof ka kooban. Qof kasta oo wariya wixii lagu soo anshax mariyey waa loo yeedhaa, iyadoo loo hayo wixii lagaga cabanayey waa la xor dhigaa. Waxaa la weydiiyaa hadalkaas inuu isaga ka soo baxay ama uu hawsha ku kacay. Marka lagu helo waxaa loo gudbiyaa hay-adda shaqaalaha. Marka go'aan laga gaaro hay-adda shaqaaluhu haddii ay diidana waa la soo celiyaa, waxaa la yidhahdaa waa la qaadan waayey oo gardarha qofkaa lagu xukumay. Haddii ay ku qancaanna kiibaa sida ku socda. Xariir Maxamed Koosaar iyo Farax Xaangax, Nuug Telefishinka Caalamiga Star TV, gudaha magaalada Hargeysa.